dhageysto radio hiiraan weyn wararkii ugu dambeeyay ee ku saleysan xaqiiqada oo dhexdhexaada dhameystiran hufan oo la soo xulay ka dhageysto radio hiiraan weyn udub dhexaadka warbaahinta dhowr wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka doornimo ee hiiraan weyn mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo ka qayb galay aaska ganacsata lagu dilay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka galmudug qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada dhuusamareeb oo sameeyay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dilalka ka dhacay magaaladaasi Soomaaliland oo dil toogashada ku fulisay rag ku eedaysan inay dilal ay ka geysteen deegaanada maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallada ciidamada danab ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Maamul goboleedka Puntland oo ciidamo kala dhex dhigtay laba milishe beereed oo ku wada dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan. tirada askarta looga dilay dagaalkii shalay ka dhacay Gaza oo la shaaciyay. Soo gudbinta warkan waxay idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Isku soo laabasho wanaagsan dhageystayaal waa 10 November 2023 qodobadaasi kuwa kale oo faahfaahsan ayaynu idii haynaa wadajir waxaad kugu warrami doono Mustafa Cali Cadow iyo Shukri Bareere haddii aynu ku bilowno mas'uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa ka qayb galay aaska ganacsato lagu dilay magaalada dhuusamareeb sidoo kalena banaanbaxyo ayaa maanta laga dhigay qaybo ka mid ah magaalada dhuusamareeb faahfaahinta warkaasi Qir Cabdullaahi Cusmaan ayaa soo jeedinaysa wararka naga soo gaaray gobolka Galgaduud ayaa sheegay in saaka dibad baxay ballaaran ay ka bilowdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kuwaas oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada degmadaasi dadweyne careysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada iyagoo ka soo horjeeda dilalkii xalay halkaasii lagu geystay Sheikh Xasan Dirsha Cade iyo Saciid Tahliil Maxamed oo ahaa ganacsato kuwaas oo loo dilay aana qabiil darteed dibad baxayaasha ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyay dilka loo geystay labadaasi murxuun oo caan ka ahaa deegaanada maamulka Galmudug sidoo kale Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay haatan wado baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanayaasha wararka ayaa intaas ku daraya in dad loo soo xiray Axmed Shire Falagle oo ah taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Galmudug oo dhinkiisa ka hadlay dhacdadaani ayaa shaaca ka qaaday inay u arkaan mid lagu xagal daacinayo dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Galmudug ay kula jiraan dilka loo geystay labadan ganacsade ayaa cabsi ku abuurey dadka deegaanka taasi oo si weyn looga dareemay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Galmudug iyo shacabka ayaa cambaare dilkii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ajcuun inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkaan isugu nimid in dadka caasimadda degan ee dhaqan iyo mas'uuliyiin iyo culimo iyo dhalinyaro iyo arday wax walba ayagu ah inay muujiyaan ficilkii xalay ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inuu ahaa ficil aad iyo aad uga soo horjeeda wax kasto wanaagsan
حقاس ندري إن كمل عنو إن كان مقال أو معامل نوحة سيجار نوعي تابتي ومضل لن نوعي تابتي قف حلنا حتى اللي بدي الكروس كده قف وانو سعيمه لغن كاس كده عي حالي داس كانوا ما أنت مقاردي ويحرين قف ما أنت قناساني سمجرتو قف دنقار غفستين مجرتو وحي على هذا يسكو صوب حيانا إني موجيان إن فعل كاني كحيهين حمان كليانا ما هانا وحيكو عدينيان إن لسوق بتو حمان فريهي حدي هلا هايين يهدي تمنا هايين با إن شرعي الله هركانو تاسا وحكيني سائني داتكو آمنان إن يكون ولا هذا المقالة العاصمة دا داتك الدقين مقالة دان ودن وحنو بتعسيين إنا يريد يكون عضي ولا لهين تشغينا يي لما شدات حالي فالحونها ماشا كان عضي ودتك ماركتي إلهي يؤمدي سبدل مي أي قيستين أرين تاسا مركو ركحون هاي هليدي ولا لها دنتي يا أولاد دودي يسويش دو وقوة تعسيين إنا غير قل مدوغ وردنا وقوة تعسيين إنا قارهان رنتي متشرو أننا قد دادنا وقحنو بدن رجع حالا ماشا كوتتي شي حسن دير شيء سعي تهليل دادنا وقحنو بدن ما أنت داد كي أون دلين أما كوي لد شيء ما هنا متشفت لكن ما داما لغاية أقوامه بدن كودي إني عدادة شران داد كي عدادة واد ولا رح حاجي وأو تعسيين إن أرنتاس وحن أو تعسيين هاك الرجل مدو قدرن يذاك الرجل بس مرة بعد مركي أنتاس لجسوا جدبو دتك حالة دواتها جيستي واحد دلين دين إسلام كاي دواتو جيستين واحد دلين عاصمة دي جل مدو واحد دلين دتك ديجان كان دجن أو مجا بيش عير وحبل قريب ماي أو هل كان عاصمة ضو بدن مجا عود دتك شوقة أو وحجرته وأدوك دعالديسة يضلك جدوهيسة كنال أنت وحجرتة أو كحن وستوحان وإلهي درت عبادي ستي واحد دين مقعودي يشرفتو دي عبادو دين لشودي أنت حرمنا هل كان إن كعدة ينود ولد قل مدو واحد ديار وطهاي نما كان لصاقة بتشرع هذا إسلام كان الهر كان وحي أي قال إن اللي جاءوا فيه وعلى غرب هر قل مدو وردن يدت كأن شجعي وبش عير وحبك لو ورقة ما إنه قل مدوك عاصمة ديسة مقالو ينبضن وأستاهلا إني عاصمة نقطة أياتشرة لنكا كلاي لبدي مرحوني حالا لغو ديقليه مقالا دلو سمرابي عاصمة مامولك قل مدوك أيا مانتا لغو آسي مقالا دي عدادة إيه قبلك قل قدود وحانا آسك قوبتا كهالي مسوليين تا مامولك قل مدوك أو كاقب قلاي آسكا كوا أو شيغي إني كورات جوغان دبلي دي دل كانجي ستي إنا لله وإنا إليه راجعون وحن هلكان وقت عصينا ولا لهن سعيد إيش حسن أو سي موت الفجأة كجريودي إله سبحانه وتعالى يعني نحرس وبرينا وحن وقت عصينا أهل هذا يقرب هذا يدمان بعد يكتر صناعين إيو جن عصتها قل من دمان تودي أنا وقت عصينا إله سبحانه وتعالى وحن لنا قبر وهذا هو سعيو فنتي وحن كنا قيني ضدونا عكسنا لبدو ضباع علماء oo qaar kamid ah muddo waxaan isna qeynaa aniga xubac qarnay oo ay runtii dacwada ka soo shaqeynayeen in fasaadka laga hortago umadana la islaaxiyo ilaahay subxana wa taala qabrigooda ha waasiciyo waxaan rabnaa inaan raahno dadka jareemada noocaas ah iyo fasaadka noocaas ah ka shaqeeyay dawladdu waa daba joogtaa heedaha amniga wali waa ku daba jiraan ilaa ay xal markii hawlgal ku dhacay waxa noocaas oo kale markay dhacaan wax lagu xalin kara dawladnimada lagu xalin kara in jareemada noocaas oo fooshaxun jareemo lamid looga jawaabo runtii dadkayaga waxaan ku aqaanaa wanaag iyo sharaf iyo inay san fasaad ku xalin waa ka rajaynayna sababta waxaan u dhamaan la yihiin ba waxay tahay markii habaar qabahaas dadka abriyada dilay oo kale u wax dilo in mid kale asaga aan ka wanaagsanayn uu ka jawaabo runtii fasaad kale uga jawaabo taasna ilaahay waxaan ka rajaynayna inay sadhicin waxaan leenahay dadka wadaadada iyo culimada iyo ehelada dhamaantood ee hal is cashado aan ka wada shaqeyno wanaaga ilaahay waxaan ka rajaynayna in la soo qabto nimankaas oo lagu guuleysto cadaaladaan la horgeeyay doona hadii la haydmo waxaan ka faa'iidi doonaa in aan fasaad noocaas oo dambo u sadhicin marka ay cadaalada la horgeeyo hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo kan degmooyinka iyo dawladda galmudug dhamaanteed iyo mid federaalka waa isgarabsanayna gacantaan lagu soo dhigi doonaa insha Allah qayb kale kuwaasina waxa ay qaar ka mid ah dadka ka qayb galay aaska marxuumin lagu dilay magaalada Dhuusamareeb dawladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal ciidanka danab ay ka sameeyeen gobolka Jubada Hoose Cabdi Axmed Xuseen Cabdiraa ayaa ka waramaya
ciidanka kumaandooska danaba ayaa howlgal la qorsheysan waxa ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaana howlgalkan ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan wararkii ugu dambeeyay aan helinayaa waxay sheegeen howlgalka sida gaarka uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Qodqod iyo sidoo kale Mudulow halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidanka kumaandooska danaba oo kaashan iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramayay in howlgal qorsheysan ay gudaha u galeen deegaankan sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay saraakiishu waxay sheegeen inay burburiyeen dhammaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankan iyo deegaanada kale hoos yimaada kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyay sida hadalku u dhigeen Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen ciidanka kumaandooska danaba oo kaashan iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa 8:40 saacadii ugu dambeeyay waxay howlgal qorsheysan ka sameeyeen deegaanka hoos yimaada magaalada Kismaayo halkaas oo ay saldhigyo ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgalkan hoggaaminaysa Jubbooyinka waxay sheegeen in howlgalka ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen ka qayb qaadashada wajiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay Jubbaland waxa deegaano fara badan ka haysta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaasoo saldhigyo waaweyn ku leh waxaana saraakiishu ay sheegeen inay doonayaan inay burburiyaan isla markaana ay ka saaraan deegaanada Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin ee labada Jubbe. Saraakiisha oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay waxay dadka deegaanka ugu baaqeen in ciidanka ay ku wajahan yihiin deegaanadan isla markaana loo diyaar garoobo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya looga shaqeyn lahaa. Dadka deegaanka ay ugu baaqeen in aan la muujin cabsi maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku wajahan yihiin deegaanadan oo muddo dheer ay maamulayeen Al-Shabaab. aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno Soomaaliland ayaa dil toogashada ku fuliisay rag ku eedeysan in ay dilal ay ka geysteen deegaanada maamulkaasi. Iqra Cabdullaahi Cusmaan ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Wararka laga helayo maamulka Soomaaliland ayaa sheegay in maanta ciidanka ammaanka ay toogasho ku fuliyeen ilaa 5 nin oo horey dilal ugu geystay deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo hore xukun maxkamadeed loogu riday. Toogashada ayaa ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, halkaasoo ay tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Soomaaliland iyo dadweyne kale. 5 qof ee toogashada qisaasta lagu fuliyay: 1 Ayaanle Axmed Ismaaciil, 2 Cabdirashiid Maxamed Askar, 3 Libaan Qadar Aadan, 4 Xamse Cali Ismaaciil, 5 Xuseen Carab Muuse, oo dhammaan lagu eedeeyey inay horey dilal kala duwan ka geysteen deegaanada maamulka Soomaaliland. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan oo qoraalka soo saaray ayaa xaqiijiyay toogashada saaka lagu fuliyay 5 nin. Waxaan idil socodsiinaynaa in aan maanta ay taariikhdu tahay 1/12/2023 abaaro 7 iyo barkii subaxnimo. Dil toogashada loogu fuliyay degmada Abdal, gaar ahaan Mandheera, 5 maxabuus, kuwaasi oo kala ahaa 1 gacan ku dhiig leh Ayaanle Axmed Ismaaciil, 2 gacan ku dhiig leh Cabdirashiid Maxamed Askar, 3 gacan ku dhiig leh Liibaan Qadar, 4 gacan ku dhiig leh Xamse Ismaaciil, 5 gacan ku dhiig leh Xuseen Carab Muuse ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliland. Sidoo kale intaas wuxuu xeer ilaaliyaha ku daray in fulinta qisaasta ay mareen sidii ay u qabtay shareecada Islaamka iyo qodobada xeerka ciqaabta ee Soomaalida. Dhammaan xubnaha la toogtay ayaa waxaa toogashadooda saxiixay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, sida lagu cateeyay qoraalka ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliland. Sidoo kale mas-uuliyiinta koobta ka hadashay ayaa fariin u diray dadka dembiyada ka geysta magaalooyinka maamulkaasi, iyagoo shaaca ka qaaday in cid walba oo dil geysata cadaaladda la horgeyn doono isla markaana la geyn doono tiirka toogashada. Si kastaba, Soomaaliland ayaa hore sidaan oo kale ugu fulisay deegaanada toogasho, waxayna ahayd markii sidaan oo kale 15-kii bishii Janwari ee sanadka 2020-kii xabsiga Mandheera loogu toogtay 6 nin oo lagu eedeeyay inay dilal ka geysteen deegaanada maamulkaasi Soomaaliland. Iqra Cabdullaahi Cismaan waa ay mahadsan tahay. Maamulka Puntland ayaa ciidamo kala dhex dhigay 2 milisha beeleed oo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Mudug dhanka maamulka Puntland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Faisal Sheekh Cali, oo wata ciidamo booliis iyo kuwa daraawiish isugu jira,
ayaa safar shaqo ku tagay deegaanka qabooleeye oo u dhow degsiimada Bali Busley ee degmada Jariiban ee gobolkaasi Mudugga. Safarkan oo salka ku haya laba Maleeshiya beeleed oo israsaaseen ku dhex martay ceel horey looga qoday deegaankaas oo dhammaystirkiisu weli wax ay u dhiman yihiin, balse labada Maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen. Dagaalka labada Maleeshiya beeleed ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku geeriyooday laba rag ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ka wada tirsan Maleeshiyaadkii dagaalamayay. Ciidanka iyo gudoomiyaha ayaa xilli habeenimo ah goobtaas gaaray si ay u kala dhexgalaan labada Maleeshiya beeleed loogana hortago khasaare dambe u dhicin haddii ay dagaalamaan labada Maleeshiya beeleed. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in gudoomiyaha gobolka Mudugga dowlad goboleedka Puntland Faisal Sheikh Cali uu kulan la qaato odayaasha dhaqanka labada Maleeshiya beeleed si xal looga gaaro colaadda soo laalaabatay. Doorkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada gobolka Mudug iyo qaybta Puntland ka dhacay dagaal beeleedyo, waxaana Puntland ay ku guuleysatay in ciidamo ay kala dhex dhigto, halka deegaanada qaar ay weli xiisad ay ka taagan tahay. aad buu mahadsan yahay Cabdimajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Qodobadii gudaha warka duhurnimo hiiran weyn ayaa soo dhageysateen. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha, Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya. kulanta waxaan wanaagsan dhageystayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Kulamo ayaa la dheelayaa FBA Bokola horyaalka Jarmalka ayaa laga dheelayaa Borussia Dortmund iyo Hoffenheim ay wada ciyaarayaan laba saac oo habeenimo xilliga geeska Afrika. Sidoo kale FA Cupka la ciyaarayaa West Ham iyo Arsenal afar saac iyo bar. Sidoo kale Bournemouth iyo Liverpool oo afar saac afartan iyo shan daqiiqo, Blackburn Rovers iyo sidoo kale Chelsea waa afar saac afartan iyo shan daqiiqo. Kulanka ugu xiisaha badan waa Manchester United iyo Newcastle, waa shan saac iyo qadar shan iyo toban daqiiqo xilliga geeska Afrika. Waa igintaa xubintii ciyaaraha. aad buu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee ciidamada Yuhuudda militariga Israa'iil kasoo gaaraya dagaalka ay kula jiraan kooxda Hamas xilli ciidamada ay weerar dhinaca dhulka ay ku qaadeen magaalada Gaza. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayay ku qirteen in khasaare xoogan uu kasoo gaaray weerar dhinaca dhulka ah ay ku qaadeen magaalada Gaza, waxayna sheegeen in khasaaraha ugu badan uu soo gaaray shalay oo talaada ahayd. Israa'iil waxa ay sheegeen in dagaalka shalay ay la galeen kooxda Hamas looga diray ilaa iyo 100 askari, halka tiro kalena oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Mana faahfaahin militariga Israa'iil qaabka markaasi loo dilay askartan. Tirada guud ee ciidanka Israa'iil looga dilay dagaalka bishii Oktoobar bilowday ayaa markaasi hadda gaaray 326 askari, halka tiro intaa ka badanna markaasi laga dhaawacay. Askarta laga dilay Yuhuudda Israa'iil ayaa u badan dhalinyarada da'doodu u dhexeyso 19 ilaa iyo 25 sano jir. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta hiiraan weyn ayaa intaa ku dhan wadajir duhurnimadan waxaa idinku warramaya Musaf Cali Cadow iyo Shukri Baryeer Maxamuud. Waxaa farsameynaya Kaaf Cusmaan Makaraan. Intaan warkan kiis xigaan ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageyso idaacadda Hiiraan Weyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net Radio Hiranweyn wa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiranweyn ee magaalada Galbeedweyne ay dadka ka dhageysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.